fanaanka caanka ah ee maxamed saciid bk oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ku marayay qaar ka mid a gobollada iyo degmooyinka somaliland ayaa soo gaaray degmada ceelof weyne galbeedka gobolka sanaag ulajeedka socdaalka fanaanka ayaa ku solgoonaa wacyigelinta la dagaalanka qobqobka iyo qabyaaladda taas oo ragaadisay shacabka somaliland gaar ahaan gobollada bariga wuxuuna fanaanku usoo bandhigay shacabweynaha ku nool gudaha magaalada ceelof weyn heese uu ku dareensiinayo xumaanta ay leedahay qobqobka iyo qabyaaladdu iyo heese kale oo uu ku hogo tusaaleynayo qaranka aynu maanta hadhsanayno dhibaatada iyo dayaca loo soo maray taas oo uu ku dhiirigelinayay inay shacabku ilaashadaan qarannimadooda meelna ay uga soo wada jeestaan wax kasta wuxu dhimaya qarannimada iyo geedi socodka nabadda maanta ay somalilan ku naaloonayso iyadoo shacabka ku nool gudaha magaalada ceelof weynna ay si wanaagsan u dhuuxeen macnaha iyo ulajeedka dhambaalka wacyi gelineed ee uu fanaanku tilmaamayey munaasabadaas oo ka qabsoontay khayriyad degweyn ee ku taalla bartamaha magaalada ceelof weyn ugu horeyn waxaa xafladdaas ka hadlay kuna soo dhoweeyey fanaanka xogayaha fulinta dowladda hoose degmada ceelof weyn iyo taliyaasa dhiga booliska ceelof weyn waxayna yidhaahdeen oo hadda la magac baxay fanaankii la dagaalanka qabyaaladda dadweynaha waxaan u ogeysiinaynaa inuu meel kasta oo ka mid ah gobollada somaliland iyo degmooyinkooda uu soo maray isla markaana ay munaasabaddan oo kale ka qabtay waxaan leenahay ku soo dhawaada gacmo furan master bike ku soo dhawow waan kugu soo dhaweynaynaa degmada ceelof weyn oo degmo ballaadhan ah dadweynaheeda way ku hambalweynayaan soo dhawow baan leenahay waxaan leeyahay dadweynaha reer ceelof weyn si fiican dhawii noo furaadaan oo si fiicana loo dhagaysto ana laga soo qayb galo markii xafladdaasi soo idlaatay kadib ayaa uu fanaanku si toos ah u micneeyey dhambaalka wacyigelineed ee la dagaalanka qobqobka iyo qabyaaladda ee uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday qaar ka mid a gobollada iyo degmooyinka somaliland sidoo kalena wuxuu baaq ku waajahan inay nabadda iyo xasiloonnida gobolka sanaag ilaashadaan u diray guud ahaanba bulshada ku nool gobolka sanaag gaar ahaan shacabka magaalada ceelof weyn ceelof weyn bulsho qiimale weeyaad baan u salaamayaa barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay la dagaalanka qabyaaladda inkastoo aan ceelof weyn ugu daray ilaahay intaa ka cabsataas nabadda haysta maasha allah guri barwaaqo weeye allah inaga raro qoloqolada iyo qabiilka iyo waxaan kale gurigureeya qabyaaladdu wax fiican maha qabyaaladdu waa wax xun oo waxa waddanka ragaadiyey laakiin bulshada reer ceelof weyn iyo reer sanaagba waxaan sheegayaa in ay mar kasta iska saaraan wixii dhib u keenay nabaddana ay ku metidaan calankooda harsadaan mid ahaadaan qardoofa way dhacdaan laakiin wax kasta in laga heshiiyo maasha allah laakiin waddanku waa nabad waa barwaaqo nimcaa taalla maasha allah dad mahadsan axmed mursal askari star tv ceelof weyn